inkastoo xaaladda magaalada Laascaanood aysan meelna u dhicin isla markaana ay hor fadhiyaan dhinacyadii dagaalamay ee ciidanka maamulka Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ku dhawaad 3 maalmood oo xiriir ah gaadiid farabadan oo wada xamuul iyo sidoo kale khudaar iyo waliba kuwa wada ari ayaa waxay ku xayiran yihiin duuleedka magaalada Buuhoole ee gobolka Togdheer wararka ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khatumo ay diideen in gaadiidkan ay ka gudbaan halka ay joogaan una gudbaan dhinaca magaalada Barbara halkaas oo ay raashinka u wadeen waan ay wadeen dhinacyada halkaasii ku sugan ayaa guul dareystay habeenkii xalay ahayd waxaana ciidamada dadka deegaanku ay sheegeen ilaa inta ciidamada Soomaaliland ay ku sugan yihiin gobolka Sool inaysan gaadiidkan fasixi doonin wararka ayaa waxay xaqiijinayaan in qaar ka mid ah gaadiidkaasi ay dib ugu laabteen magaalada Xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari halkaas oo la aaminsan yahay in xoolaha laga rari doono kadibna wadamada Carabta loo gudbin doono mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka ku xaniban halkaasi ayaa shabeel ugu warbixiyay xaaladu sidee tahay isagoo sheegay in waan dhinacyada laga dhexwaday ay guul dareysatay wuxuu sidoo kale sheegay in ay hadda qabaan baahida ugu weynna ay tahay in xoolaha la fasaxo maadaama uu sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay iyagu ka madax bannaan yihiin gaadiidka waa anaga dhan waa wada xayirannahay xoolihii waa la soo wada celshi xoolo jibiyaan u qaadnaa gaarida wadeen candhabeylahan xaaldaba socdaa hadda waa dhinacan Boosaasomaale dhinacan iyo RBC dhinacan la madali karo meeshii waxaa ka jirto dadka deegaanka iyo wixii baa isku hayaan oo ciidankii in xagga loo gudbana waa diiday hadiba waa ciidankii Soomaaliland kuwii meeshaan joogo ciidamadii caadiga ah qaatumo hadiba waa kontaroolada oo dhan saas looma gudbi karo kontarool buu lagu soo celinaa ebel xaggii iyo dibiidii waa la fasixi jiray laakiin hadda rakaab ama raashin gaari wada iska daaye hadda dibiidii xoolihii la dhoofinayay waa sii yaraanaysaani oo xaggaasay dhibaato ay ka jirta beledeen aan ka baxay beledeen berbere Soomaaliland adigana waa kontrol baadig waa inkastoo hadda magaaladii xoogaa qaxdiya iyo ka jirto inta badanbo ciidan la arkaysaa maana dad oo hadda shacab oo degan waa hal iyo khaliif oo 2 qofood iyo 3 qofood oo hal meel kuwada hooyata maana inta badan aan soo arki meesha laakiin ciidamada ayaa ogolaanba inti hadda aan ugu leeyahay dhibaato ka socota isugelina lagu leeyahay wallaahi gabaari adiga 4 meeyo waa gaarayaan wallaahi 4 meeyo inta badanba xool le wadaan dibiyo kuwax wada iyo wax geeli wada iyo wax ari wada iyo intaba xoolo le u badan maayan hadda wax oo hadda daawar oo markaab iyo saas dhinacaas iyo ugu doymaba jarabo hadday noqotana waa daawartaan yar kooxal iyo khaliif rag amiga waxay leeyihiin waahan baa meesha ka jirto waa hadda laba ciidan oo soo fadhisan waa taqaana kulli lagaaga sheekay maayo laba ciidan soo taagan labalba waxuu ku leeyahay haddaad gudubto adiga waaye yaan ugu heedin loo isleeyo iska noqo lagu leeyahay marka gaaridii 9 baa ku baabaay ninkiiba wuxuu ku leeyahay iska sig waa lagu sii deyn doonaa iska sig uu ku leeyahay wallahi 4 beri aan ku hayaneen oo maalinta sharaadna waxay noqotay inaan iska soo noqonoon meesha xoolihii aan ka soo qaadnaan soo celin shidaal ka soo baxay isbaaro laga soo qaato horta madaxadeegu waa sameynaya haddii aan sameysano sidii berinin qori watan waa ka awood badan yahay xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada ayaa weli kacsan waxaana dhinacyada halkaa ku sugan ay wadaan hub uruursi taas oo keentay in dagaalkii ugu qaraaraha uu dhaco shalay gelinkii dambe dhinacyadana uu soo kala gaaro khasaaro xoogan xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer waxay ugu baaqeen dhinacyada dagaalamaya inay hub ka dhigaan nabadana ay qaataan wixii wada hadal ahna miis korkiis lagu xaliyo laakiin dhinacyada dagaalamaya dhag jalaq uma siin Khadar Cabdiraxiin Ibraahim Shabelle TV بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar
internet ka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami ah.